وان انسان امان اسحاب تماكا سو جوكتان سو دو وادا ان هلكن مانت ان شاء الله وحنكو بلاو دونا برامج عصب كاسي او كساب سن بدلك ان هيسها لبدليو وها متخاناي قرب يكفردي ابانتبي او مالمهان لسو بحي سيفتي سكدي بمركو اركي لك بدن ان ايساق اللفتي سنوكا ايادا سو بدبادين ايو فانكا ان هيسها ري الله قادي ودب وقو نقضو او بدلو ابا سو دو وادو هاي waa ay ukaashay sidii usuriyo subramishka kuma santay usha ma hayo usha dadka hore ka hartay dadka hore ka dhawrnayay duqidi ba muxuu ahaayaa ka dhaxlay duqidi hore ka dhaxlay ayay laga sii ha ma ku siyan isiyane ayay wasaa ushaqtay maanta bramish waxa bilaabnay heesa kufsi ah wallahi heesa kufsi ila fanka ila kufsado maanta nagu maraysay leene waxa horey waxa u yiri dhodan horey baa loo kufsay fanku sama sax garatay ma laakiin maxaa ku kalifay in aan aad heesaha dib u badasho maxay ku kalifay wixii aan rabay lama soo qaaday wax kale ma soo qaadaa waxaan rabay oo saxiib aan qaadan raamaanta laakiin suurtagal ma aha ma laha sabiil ba soo baxay khatar ah oo ila socdaal waraba socdaal kale ugu dhufay ilaahay iimaanka kalkaasan ma maqaaxid ka dhacdayse waxaan ka qadayna wasakhayna warbuli wallahi billah niga niga ay xasuusin leh ma xoodan ku cuno niga xayr niga ay xasuusin walaalo waruntii sidii loo fiiray maqaaxida waa fanka halayntana waa wuxuu soo qaaday ba ha heesaha aad wada maanta ta kugu horeyso barmiiska soo saar aad bedeli doonto heesta igu horeysa bedeli doono waa heesa ay qaaday deeq afro dhowr sano ka hor bay ahayd dad badan oo abwaaniin oo bedelina way jiraan si fiican laakiin waxaan doonayaa maanta aniga inaan qaybtayda si aad bedelay si ka duwan si ka duwan waxaan bedelo la waa bedelay looga maaray in warbuu bedeli karo isku dayaba saas weeye heesta xigtana waxa qaaday axmed zaki ko jawaab waxa ay hadaan wada tumeen ugu jawaabay indho indho haa ugu jawaabay ahay si fiican ayaan bedel rabaa haye waxa kale bedel rabaa hees uu qaaday Cabdirasaq Cashaa oo yiraahdo maalmaha Ramadaan Axmed Shaahaya okay waxaan waxa haye laba noob billaah marka hore waxa soo dhan baarna kufsi farsa oo loo dhanyay marka hore waxa ma bilaawda midan deqafro deqafro hees deqafro waa heestii saaxib aniga ku jecel sax sax darta aashaq baan lahay kax kax hadaa tiramar un bax jirkaba dhidid baan ka oran faxbaya fax aye ana waxa ay rimta qana yiri aniga ku naceb sax darta ciil baan lahay kax hadii la yira qof un dil adan adan kaasin laha kaw dan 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 ulaha sidii dugsige gur galabti ku sii agtay rac marunbaan marunbaan ka jari habeen dhax afraay wixii xun ba kaba tag anigu haygu oran warkaase adaa iga mudan inaan ul ku tiriya korkaaga oo dhan meel roob weyn ku jiri shux shux dhulkuna gebigiiba yahay dix dadkuna farxad la yihiin kax macaan adalxiisna soo baxbay tiri mugta ninkay tiri baan u ahay waxaan uga jawaabay meelu oon dad ka dhigay nag dhulkuna gebigiiba yahay qax dadkuna yaab la yihiin gag anigu uma socdee bax iga tag soo wax garatay ma waxay tiri waxay tiri ma garanaysaa ma garanayo waxay tiri ta waxay tiri muxuu ahaa heesta meesha u dambeysay bedeshay wuxuu ahaa ya ilaahay yaqaan heesta qaybta u dambeysa waa garan lahay waa maxay qaybta aad garanayn he zaki inoad ma zaki baa inooda zaki baa because saata waa aran waxaad saat u gashay moogta marka aad sii dheeraatana ha ala fi cadw in soo qabsan waxaan leeyahay dad baa comment ku karbaasha taas moogta karbaasha ha nasoo karbaasha ilaa karbaasha bas abwaan ka soo baxay doonay inuu heesa hadda xilligan kursi ku bilaabo he dad baa ka soo horjeedo dad baa adiga ku jirto anaftay ma taageeri yahay inoo ku arkay waan ku arkaa sax way waayahay ayeesa heesta Axmed Zaki haye hadaa tumeynin tumeynin sawirto haye waxaad baa shu taagan tahay bay ahayd lagt in daayd maxay tiri hadaa tumeynin tumeynin matirki magaalada tahay asna wuxuu yiri magaranaysa wuxuu yiri tahriibti iyo sooqixi taraagiyadii ku siday markaan ka taakule ilaa taranto ku geeyay wiir mugta miyuu tunkii ku yiri rag baa lagu taagsadaa miyuu tunkii ku yiri
ragba lagu taagsada wiir moqtay taa waxa kasoo qaaday digalab aan anu isliidan ka sii galbanahay isla alaab jiidaysan dhex ku gaaray xoo yar shidan ba kasoo qaaday moqtay alaabtan la qaaday annadan kale kama la barlaan ka qaato bartaan reeyo joon diyaarsanay alaabtan guriga la geeyay markaan guriga la geeyay waad mahsanta walaal bay tiri lambarka iyo qorba ay weydiiday ala inta u jeedo lambarku waa haye kaas ba waxaan leeyahay alaabtaad soo gadiyo adeegii kugu cuslaa markaan ka taakulay ilaa gurigii ku geeyay miyuu tuhunkii ku yiri taleefoonkii ha qorin miyuu tuhunkii ku yiri taleefoonkii ha qorin haduu tuhunkii ku yiri taleefoonkii ha qorin haduu tuhunkii ku yiri taleefoonkii ha qorin haddaan lambarkaaga un rabay hadda waan kasamree haddaan lambarkaaga un rabay hadda waan kasamree taleefoonkii diidaa tahay matu aan la la yaabin baa taa ku yiri ilaa soo wuxuu yiri matu aan laga maarmin baa taa matu aan la yaabin baa taa ilaa taleefoonka diidee waayahay hasta saddexaad ixinta inaan bedelo aan rabo inaan bedelo waa hees uu qaaday nigeer cabdiraxmaan ansax xataa aan sheegayne maalmaha rama dhex mushaaxayaa bay wuxuu ku bilaabay erayadii si wanaagsan uma xasuusta balse aro iska yar dhegaysanaya ba xal inaa bedelay ugu soo degtay waxaan idhi anuma taqaanaa dhaaxuu mashquul midii aan wacabaa mobeelkeed ahaa ana madax xanuun meermeerayo korba meel xuqdaa oon isdaba maraa ana madax xanuun meermeerayo korba meel xuqdaa oon isdaba maraa waa yar mugtay makri iyo dagaal ase wuxuu yidhi farxad miiran buu maankay noqdee ma dabaal degaa si fiican buu yidhi mugtay makri iyo dagaal muruq kaashado maalmo badan ayaan maalmo badan gabdhuhu isku murugsayeen makri iyo dagaal murugkaashado ilaa wax walbaan ku dayey khayaanaan ku dayey xoog baan ku dayey waxay soo raacaan laayleen makri iyo dagaal murugkaashado muddo badan habluhu isku murugsaneen buu yiri mugtay meeshuu yiri ma garanaysaa farxad miiran buu maankay noqday ma dabaal degaa muran miiran buu cishqigii mutee ma gubaatalow mise waan tagaa midii aan arkaba hor usii maraa kama maarmaye yaa wuxuu yidhi muran miiran buu cishqigii mutee ma gubaatalow mise waan tagaa midii aan arkaba hor usii maraa kama maarmaye midii aan arkaba hor usii maraa kama maarmaye yaa magare kufsi farsan baan heesaaso halkan haduu ilaahay idaay magarad barnaamijkan heesa bedelka ma wadnaa tolow mise waan daynaa ma wadnaa tolow maya waxaan weydiinaynaa asxaabta inu xiran hadii mataqaana iyagu ay xaal ay ka yihiin inaan barnaamijkan aan usii daadiino halkan aan kasii wadno waa inuu dhiirigeliyaan iyagana subscribe like share intaba commentigana ay halka hoose inuu rabaan haddii ay raali ka yihiin in loo sii wado wey haddii aysan rabinna weliba inay u codayaan heesaha ina bedela ay rabaan marka abaanka horta codka sarif soo tijaabiy haddii uu u qalmo noqon karo ya naafta kuaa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 a
فرسما كان كجيرت ماشي برنامج كان صحر برنامج كان حرين هاي محكو حرت سالو بقون جديد عطو حرتها محكو حري هيس بدل بحر هيس بدل لها ما هيس بدل لها هيس انتاب بدل شو ممكن لحري برنامج كان هيسو هيس بدل هار كو حر يعني كو حرا هيس ام بدل ايسو قلودي يعني هيس ام بدل شا قصو قبلو لكن هيساس مو فيلم هيساس مو فيلم ساس كحري ما دام عنا هاس أم بدل واي عنا هاس بدل لي أسوق موي برامج كحري صوما كحري
فقط مصر فقط.